magacay waa axmed moogac isman run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa tallaabada wax ku oolka ah ay qaadeen komishanka jamhuuriyadda qaranka somaliland because social media-yuhu waa waxyaabaha ugu badan ee waqtiyadan doorashada lagu jiro keeni lahaa isku dhacyadoo kale waayo qof waliba wuxuu noqon lahaa weriye qof waliba bartiisa social media-ha facebook-a ayuu warar been abuura uu ka abuuri lahaa taasina waxay keeni lahayd in nabadgelyada iyo nabadgelyada waddanku ay khalkhal gasho marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa tallaabada komishanku ay ku xakameeyeen in hakad la geliyo ilaa inta doorashada lagu dhawaaqayo waana arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynayno waana dabar lagu dabray 4 milyan iyo dheeraadka somalilan ku nool oo runtii noqon lahaa weriyeyaal iyo saxaafad oo warar dadka qaarba nin waliba wuxuu jecel yihin buu ku baahin lahaa muwaadin komishanka qaranka somalilan waxa uu soo saaray amarasada la socoto waxaana u xidhay social media wuxuu la odhan jiray inta codbixintu ay socoto ay natiijada kaga dhawaaqayaan sidaad u aragtaa si wanaagsan baan u arkaa inay naga xidhaan social media-ha kuwaasoo dadka khalkhalin jiray aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa komishanka qaranka xidhitaanka ay naga xidheen ka waran sidee codbixintu uga dhacday inay gobolkan aad joogto khaasatan magaalada aad iyo aad si fiican bay uga dhacday oo nabadna way ku dhammaatay waa maxamed ismaaciil abakar runtii su-aasha aad weydiisay ah xidhitaanka komishanka xidhay muddada ay socoto codtirinta doorashadii ka dhacday dalka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa runtii waxay ahayd fikir loo baahnaa sax bay ku ahayd waayo goobaha komishanka ku socday komishaneerka dhallinyarada qaaday siisar aduuq waxay ahay wadaa dhallinyaro way wada isticmaalan yihiin social media wada isticmaalayeen waxaa laga yaabaa inay wada abdeed garan lahaayeen dhammaan codkii kasoo bixi lahaa kaasoo khalkhal badan keen lahaa waayo iminka waxaa jira warar been abuur aan kasoo baxeen komishanka doorashooyinka oo bulshada dhexdeeda dhex wareegaya waxaad arkayseen gobolka mawlada jeex iyo togdheer oo dabaalde ka socdo xusbi leeyahay waan guulaysanay marka runtii haddii ay taasi furnaan lahaydna way kasii ballaarnaan lahayd caqabad weyn bay iman lahayd marka runtii waan ku bogaadinaynaa komishanka doorashooyinka hawsha ay galeen horto marka hore ma aaminsanayn been la xidhi karaba oo markii horeysay yidhahdeen waanu xidhaynaa ina quwado ka waaweyn somalilan oo adduunka o dhani ay u taagi waayeen baanaan oga oo sida jayn oo kalaa marka odayaashii waaweyneen laga xidhay mooye qof dhallinyaroo facebookii ka maqan maba arkayaba sidii ay horta u sheegayeen komishanku in loo soo qoriyo natiijooyin aan xaqiiqad ahayn sidiiunbaa loo soo qoraya way ka buuxaan iminkaba natiijooyin aan rasmi ahayn oo lagu soo daabacay marka ha waa aniga ku jira kolley dhallinyarada inta ugu badaniba waxay soo wada jisteen vbnka lagu wada jabinayay oo qof kasta iminka mobilkiisa ugu wada jira marka way wada isticmaalayaan kan ila fadhiyata isticmaalayaan war fiican buu ahaa oo dee natiijada lagu ilaalin karayay inaan dee rabshida ka iman baa lagu ilaalinayay oo warar aan jirin lagu sheego laakiin laguma guuleysano iminka waa la qoraya wli laakiin wuu yaro yaraaday sida hore u dhaaba kolley sida filayay raxmaan raxiim aad baan horta marka hore u salaamayaa qoryaha media ee runtii sidaad dadka aragtideeda u weydiinaysaan waddo wanaagsan bay haydo komishanku qaaday in la xanibo wararkii social media oo runtii qalaanqal badan abuuri karaya bulshada iyo sida wararka laysu dhaafiyo oo qof waliba waxuu jecel yahay iyo ciddii uu la doonayay inay meel marto unbuu soo qorayay runtii taasina amnigeenna khalkhal gelinaysay komishankana waan ku hambalyeynayaa inkastoo brograamo kale kolley laga isticmaalayo dadka badankiis iminka facebookga sidii un ugu jiraan haddana waan soo dhoweynayaa komishanku waddo wanaagsan bay mareen aad iyo aad baad mahadsantiin anigu waxaan u arkaa arrinkaasi inay ku habboonayd inay xidhaan waana arrin aad iyo aad xasaasi u ahaa social media wuxuu abuuraa foodo taas ayay ka hortagayeen komishanku waanay ku mahadsan yihiin waxaad su-aashaa la weydiiyey social mediaha uu xidhay komishanka qaranku waan ku hambalyeynayna si fiican waanay arrinkaa way casiibeen khalkhal iyo foodooyin iyo waxbu abuuri lahaa wixii ma jiraan oo inaga gidaarada wada fadhina iminka xamaasad baa inagana dhex ooli lahayd waan is wada xaagan lahay waan isku buuqi lahay ma inaan wada fadhi karin halkaa hadday furantay
marka waa ku hambalyeynayna. Waxaad leedahay qof walba wariyuu ahaa, qof walba wariyuu ahaa, qof walba wariyuu ahaa, wax walba qof walba halkiis wariye ka, qof walba isaga wax sheegi. Waxaan arrinka waxaan aan u arkaa aqoontayda iyo maskaxdayda markaan qiyaaso sida shooshiyo hal midii wuxuu ka qayb yahay oo ka mid yahay waxyaalaha fidiya, waxyaalaha saxa iyo waxyaalaha qaladka labadaba sii daaya. Waxaan maskaxdayda markaan qiyaasay aan u arkaa sidaas inay sax tahay oo in social media laga xiro ummadda. Waxaan anigu kaga qanacsan ku kalsoonahay sida ay gaareen commissionku, waayo qalad iyo saxba labadaba waa loo adeegsan karaa dalkeena, la ka qalbogelin karaa. Waxa aan dareemay kolleyde waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay iminka baablishka dunida ku nool ay aad u isticmaalaan, ku mashquulaan ama ku madadowra ay ku xidhiidhaan. Marka kolley aad u hakad fara badan ugu jiray, laakiin dalka waxaa ka weyn oo ka qiimo badan. bismillaahi raxmaani raxiim. Arrinkan ah commissionku xadidaadan ay xadideen ama ay joojiyeen in social media laga isticmaalo dalka inta ay codadku soo baxayaan, arrinkaas horta wuu fiican yahay. Waxaanay u sameeyeen sida muuqata in laga taxadiro dhibaatooyinka uu social media leeyahay. Dhibaatooyinka social media leeyahay iyo faa'iidadiisa ayaa waxaa ka farabatay dhibaatadiisii, taasunbaa kaliftay. Waana arrin fiican oo kolley dadka intiisii badnayd waa laga xadiday, laakiin in yaroo active weli way isticmaalayaan.